waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel rais ee magaalada Borama siyaasi Cabdi Suldaan Kadiya ahna gudoomiyaha degmada ee Xisbul Xaakinka kulmay waxaanu kaga hadlay arinta qadiyada leeyahay ka taagan magaalada Xeebada Sayla tan iyo intii ay tageen wafdi ay hoggaaminayaan wasiirro ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri sida tan horta degmada Sayla waa nabado balaayo kama jirto weyni laakiin balaayo siyaasadeed baa ka jirta waxaan balaayada siyaasadeed ee ka jirtana aan u soo baxaynayaa inta badan dowladda oo roolkii dowladnimo waxoogaa ka yar gaabinaysa dadka degan waa dadkii deganaa dadka wax ka dhexeeya ama dadkii wax ka dhexeeya doorashaduna sidii waxa uga dhacday uun ay Soomaaliland oo dhan uga dhacday xildhibaanada ka soo baxayna waxay la mid yihiin xildhibaanada ka soo baxay Soomaaliland uunbay ka mid yihiin marka dee wax yaabaha ay dadku buunbuuninayaan sida loo buunbuuninaya maaha laakiin dowladda ayaan waajibkeegii runtii inay gudataay hayday si fiican u gudato oo ay raacdo shuruucda doorashada dastuurka iyo wixii qaranimada Soomaaliland ay ku fiican tahay dhanka kale ayaa waxaa shirarkan jaraa'id ku soo beegmayaan xilli laga dhursugayo natiijada rasmiga ee ka soo bixi doonta magaalada Xeebada Sayla Fiima Yaasiin Muuse shabakada wararka Borama News Borama